inaan saaxiibanahay oo aan kaftamayna waxa uu yiri war ninyow ninkan ma reer xamed haddaad tihin ma iska qabataano yuu yiri mogta. Markaasaa waxaan ku yiri ninyow risaasti aan iskaga qaba lahayn asagaan ugu dabaal degnay, wax risaasoo noo harayba ma leba. Ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa ayaa guddi u saaray inay soo baaraan wax ay xukuumaddu ku sheegtay inuu ahaa inqilaab la doonayo in lagu afgambiyo ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi oo baaritaankeedu weli socdo ayaa haddaba waxaan la kulannay oo aan ka wareysanay xaaladii ugu dambeeyay ee waddanka. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa wareysi gaara uu siiyey hanoolaato ku sheegay inuu ahaa afgembi waxa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi inay ahayd bahdil weyn oo uu ka dambeeyey madaxweynaha kuna doonayay inuu ku bahdilo ra-iisul wasaaraha, kaasi oo isagoo lugaynaya xafiiskiisa lug ku tagay. Wareysigan oo aan kaga qaadnay magaalada Nairobi ayaa Maxamed Cabdi Waare ugu horeyn waxaan weydiinay bal xaalka dalku uu ku sugan yahay waxa uu nooga sheegi karo dhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo ugu horeyn dhacdadii December 2020-keedii ee lagu tilmaamay inay ahayd inqilaab oo saad ogtahay golihii wasiirada ee dalka ay sheegeen inuu ahaa afgembi, arrintaa bal maxaad ku macnayn lahayd? bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan lagu salaamay ummadda soomaaliyeedna way salaamay. Horta si loo fahmo dhacdadaas waxay tahay xoogaa yar gadaal aanu noqono. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xilku ka dhammaaday 7 Febraayo 2021. Hal sano, almost hal sano oo hal bil ay ka dhiman tahay ayuu weli joogaa. Halkaas sano waxaa siyaasadda waddanka iyo beesha caalamka iyo dadka wax falanqeeya waxaa lagu muransanaa sharciyadda ku joogaa maxay tahay. Halkaas sano wuxuu ku joogo ilaa waqtigii dastuuriga ahaa oo 4 sano waa dhammaadeen, ninkiina weli waa joogaa. Muxuu ku joogaa? Dhowr fikradooda marka yaa la isku dhex waday. Qolo waxay leedahay oo aaminsaneed si uuna faraaq dastuuriga u dhicin wuxuu leeyahay awoodo haraa ah ilaa madaxweynaha kale laga doorto ama waxa la yiraahdo residual powers oo uu leeyahay qolasaasi qabtaa, inkastoo dastuurku uu cad yahay oo aysan waxaasu meel dastuurka ay ugu qoran yihiin aysan jirin. Qolo waxay lahaayeen waa sax sharci darro ku joogaa, laakiin dowladdan maaragtay fragileka oo hadda la ysku kabkabaayo oo mataqaanaa isheeg 4.5-ka ku dhisan oo ilaahay xaalkeeda ogyahay, maadaama doorashadii lagu jiray doorashadii dhacayso waxba yaanan energy badan ku luminina hayska joogo. Qolo kalena waxay lahayd waa sharci darro, meesha waa inuu kasoo baxaa. Horta fikradahaas yaa laysku mugdi badan waa ku jira, qof walba hun siduu doono yuu u qaata. Maxaa keenaya marka dadku inay afkaaraha kala duwan qabaan? Waxaa keenaya qof walba yani rabitaankiisa ku fasiraa. Mathalan qolada dhahayso madaxweynuhu ilaa mataqaana madaxweyne kale ka yimaado lama dooran karo, meel ay dastuurka uga taalo ma jirto. Xataa haddii la dhihi lahaa waxaa lagu doodaa mararka qaarkood baarlamaanka ansixiyay, qodobkaas waa qodob dastuuri ah. Qodob dastuuri ah in laga bedelo maxaa dastuurka amendment lagu sameeyo, xataa proseskii loo maray looma marin oo mataqaana ii sheeg. Marka qof walba rabitaankiisa fasirta, laakiin maadaama doorashadii lagu jiray mugdigaas naftigiisa in layskaga jiro wax hadda dhiba marka la fiiriyo xaaladda waddanku ku sugan yahay dhibmaba lahaateenba. Diblomaasiyadda iyo dowladnimada waxa loo yaqaano ambiguity waa iskaga jira. Masalan hadda Shiinaha iyo Taiwan 70 sano iyo ka zaa'id yay waxay ku jiraan wax la dhaho diplomatic ambiguity ama strategic ambiguity, oo tanuna leedahay annagaa sharciya, tanuna leedahay annagaa sharciya. Marka haddiiba doorashadii ay dhacayso mugdigaas in layskaga jiro beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waa la iska dhaaf. Maxaa dhacay marka? Ilaa hadda wax la fasir lahay say wax u dhaceen. Ra-iisul wasaaruhu xaggee jiray markii xafiiskiisa la weeraray? May ra-iisul wasaaruhu hadda moogta qofku 24 saac xafiiska ma fadhiyo. Yani waqti uu shaqeeyo, waqti uu nasto, waqti uu jiifo, qof waa bini aadan, malaa'ig maaha. In marka waqtiyadii loo bartay mataqaanaa gaar ahaan wadamada Afrikaanka in saq dhexe ra-iisul wasaarihii la weeraro oo subaxii marka uu soo toosay xafiiskiisii ciidamo ku wareegsan yihiin yimaado,
ولي بقيسني مو سمي أو حكومة كيستي إنه نفتي سهل سكليو سو أموج يو حس عداه إنه سن شرعي الحين ما تحدي كلاته أو أما تلياشي ها هذا أنا أم رجل وزير كوجين كه هذا أنا أيه أنا جو أنفي عن قاتن أو سوق البيان أو يعني وح أموجين مورال سبورت إذا ما تأمي سوهم ماشي جو أنا جو أنفي عن أيه أنا قاتن أنت هسه هذا يسند عليهن أو محو هاي حفيز كاساس يقول وريج لها تلعب تكوحك تقف كسته وقوقي رئيس الوزراء للسحر لها رئيس الوزراء للسحر يا كوحكتي مركا إيه أنت هسه ساسي هاد لبعت القياس كرين أو هنتي وطن كوسن حملي كرين ويسوز يدس وارا مركا محاكيني كرين رئيس الوزراء لا انقلابه إنك استو حتى عن حجنا إنه قري وزير رايدها انقلابه أها يقال إنه جوج ماشي وجوجا een caalamkii waa ka hadlaya wax la leeyahay meesha waxa ka dhacay isku day afgan bitoos ah oo madaxweynuhu rabay inuu la wareego awooda ra'iisul wasaaraha marka macnaheeda marka laga yimaado kasoko maxaa keenay sababta keenay kartay inuu madaxweynuhu xafiiskii ra'iisul wasaaraha ama wasiirkii koobaad uu ciidan kula wareego fiiri arintan horta dadku waxay u haystaan arin fudud maaha een inqilaabka iyo sharci darrada kasoko arintan dhowr arimood oo argagax leh yey ku soo ziyadisay ee maxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya horta waxay gelgishay dastuurkii oo dastuurkii maxuu ahaa wuxuu kale leeyahay awoodo kale leeyahay ra'iisul wasaaraha awoodihiisa waqtiga xilgaarsiinta dastuurkii horta waa iska tuuray oo waxa fariin madaxweynuhu wuxuu diray wax dastuur leeyahay oo xaqiiqa kama shaqeeyaan waa sida aan sheegay xaqiiqa waxa ka shaqeey xoog fariintaas horta dastuurkii waa ka talaabsaday waxa kale oo ee banaanka u tuuray een wadankan wadan soo kabanayo waaye weli dawladnimadiisa ma dhameystirin meeshan heshiis siyaasadeed lagu soo gaaray kankeen isku celi kankeen iyo ya lagu keenay taasina wuxuu yiri heshiis ima yaalo tayda ya itala wuxuu xataa gilgilay een aasaaskii dawladnimadan oo maskiinka oo tacbaanka aasaaskeedii u gilgilay aasaaskeeda soo ku gilgilay haddaad xasuusato dagaalkii 1991 markuu bilowday ilaa 2000 shirkii arte soomaalidu saasal iskaga daba wareegay si dawlad loo dhisaan la waayay dawlad markii la dhisi waayay 2000 shir oo kii arte iyo kii imbagaati oo lagu kabaayay waxaa dawladnimada soomaaliyeed 2 dhagax oo saldhigaha loo dhigay waa 4.5 ka iyo federalism ka gaar ahaan dadka oo muxuu ahaay oo dhalinyarada diasporada iyo dhalinyarada soo kacaysa labadaba inay la jecleyn laga yaabo gaar ahaan 4.5 ka laakiin 4.5 ka waa lagu soo caano maale haddana 4.5 ka la heli lahayn si laysu aamino iyo si laysugu yimaado ma aysan jirin madaxweynuhu markii ficiladiisii hore lagu daro sida gudoomiyaasha baarlamaanka oo yeelay sidoo ra'iisul wasaarayaashi yeelay sidoo gudoomiye aqalka sare yeelay sidoo hadda ra'iisul wasaaraha ugu dambeeyay yeelay oo awood isku soo koobay wuxuu yiri 4.5 wax qabaail oo wax qaybsana ma jiraan afarta qabiilo kale meeshaan waxba kama aha ana ah guway waxa qarka loo tagay maxuu ahaay Soomaaliya oo intaan yacni in maxuu ahaay dib dhaco intaan maxaa lagu soo gaaray marka madaxweynuhu markuu maxuu ahaay gudoomiyaha baarlamaanka uu weeraray ka kale weeraray maxuu ahaay gudoomiyaha aqalka sare weeraray ra'iisul wasaarihii hore tuuray inta dadku way u jeedeen inay tahay awood aruursi maxaa lagu soo gaaray meeshaan waxaa lagu soo gaaray maxuu ahaay labada maamul oo Jubbaland iyo Puntland oo 4.5 ahaan ilaa waa in runta waxa jira in runta in laga sheego waay madaxweynuhu constituency aan 4.5 ka is xigan yaa diiday oo dadka ugu qeylo dheera maxuu gaar ahaan labada madaxweyne yaani labada madaxweyne maxuu ahaay Soomaalidu haday abaal leedahay labadaas nin Soomaaliya wixii ka badbaadiyeen dagaal sokeey qiyaas maanta haddii farmaajo la safalahayn sida xaaladu ahaalayd qiyaas odayaasha maxuu ahaay salaadiinta muxuu ahaay ii sheeg dadka waxgaradka oo labadaas gobol
oo ayagu mucaaradada iyo diidmada iyo ka hortaga wax farmaajo wada diidana yaa intaan lagu soo gaarin marka kuwan kale waa diidi waayeen xamar iyo hareereeda okay ayaga naftigooda intii tabartooda malaha waa qeyqeylinayeen laakiin nimankaasaa ka coddheera ka coddheeraantooduna micno gaarahay samaynaysay weliba ta guud marka laga soo tago dadka hoose oo madaxweynaha xigtidiisa hoosa dadka amaan mas-uuliyiinta madaxweyne ku-xigeenka jubbaland muxuu ahay nabadoonnidiisa iyo salaadiintiisa suldaan beyle oo ka hadlayay muxuu ahay mashalina galmudug dhuusamareebe cabdiwaq senator fartaag wasiirada jubbaland oo mursal iyo ninka layirahda oo xirsi iyo ragga lamida oo xigta ahaan hoosa inay mataqaanaa intii dhibkaanu jiray ay qaylinayeen ayaa intaan lagu soo gaaray iyo sabarka xamar laakiin madaxweynuhu haddii tiisa ay ahaa laheyd mar hore waddankaanu dagaal sukay geli lahaa marka tallaabada afgembiga ra-iisul wasaaraha lagu qaado waxay ahayd tii ugu dambeysay uu rabay inuu qaado taasay ahayd waana waxa jirta mahmaha dhahayso yacni muxuu ahay halkii muxuu ahay qarinkuwaa balka mataqaanaa halkii xabo oo sidii ratiga culayska loo saaray dhabarka ka jibiyey macnaha wixii inta iska daba yimideen iska daba yimideen iska markii ugu dambeysay hal arrin kalena waa kuu sheegaa farmaajo wuxuu ku soo saa'idiyey dhaqanka siyaasadda soomaaliya waa la diriraa xataa waa la kala adkaadaa soomaalida dhaqankeeda waa ku jirtaa laakiin dhaqanka soomaalida iyo dhaqanka siyaasadda iyo dhaqanka islaamka kuma jirto qofkad ka adkaatay in la ihaaneeyo oo la karaamo tiro oo mataqaanaa ii sheega ee kuma jirto weliba dadku ihaaneyna oo karaamo tiraayo waa dad talada la leh tusaalahana dad ka soo qaato examplka ugu xanuunka badan aniga aragtideyda guddoomihii baarlamaanka mursal korontadii iyo biyihii uu ku xirtay wixii kale iska dhaaf bal koronto iyo biyo la xirto maxay miisaan hoy siyaasadda ay ku leedahay waa un ihaano soomaa in mataqaanaa ninkii dhammaa oojawaarina waa ku dhacday lakiin jawaari xoogaa dagaal xoogaa waaba dhaamayba marka waa yaqaanaa dagaalka noocaana marka oo meesha ugu xun la tago qofka koronto iyo biyo laga jaro soomaa fiiri koronto iyo biyo marka qofka laga jaro oo gurigii mugdi ka noqdo oo reerkiisii iyo ilmihiisii mas-uulihii geli waayaan oo qado karsan waayaan oo salaad la duka waayo oo ninkii madaxda soomaaliya ka mid ahaa oo ummad dhan matelay 4.5 ummad dhan ku matelay meeshaas la keeno bal fiiri dhaqan xumadaas fiiri intay la eg tahay fiiri ra-iisul wasaarihii marka waa tii ugu dambeysay waa ra-iisul wasaarihii oo lugaynaayo la lugaysiinaayo bal fiiri yacni muxuu ahay waxaas marka in la ihaaneeyo oo qofka la ihaaneeyo oo la karaamo tiro oo dadkiisa lagu karaamo tiro fiiri diinteenu xataa ma ogola gurigaada shiiqa ugu caalimsano hadduu kugu yimaado salaada adigaa lagaa rabaa inaad imaam u noqoto maxaa waaye macnaha ku jiro waa in reerkaada iyo xaaskaada iyo ilmahaada iyo martidaada inay karaamad inay nin karaama leh inay kuu arkaan oon la dhihin war kii maanta nin kaloo ka weynaa yimid oo wuxuu yahaaba la tusa marka yani karaamadamarkasaa u yeelayaa dhacdadan waa la hubaa oo waa la xaqiijiyey inuu koronto iyo biyo laga jaray madaxdii hore jawaari kasoo bilow kusoo xoji mursal mursalna markii hore markii dambe waaba wuxuu noqday inaan waxba diidi karin sidala socota marka maxaa keeni kara inuu saa u dhaqmo heerkaawax dhaqanka soo ziyaaday waay dhaqanka soo ziyaaday waay xagee ka yimi marka dhaqanka noocaas waa shaksiyan waay wax isaga ka dhashay waay laakiin hadda fiiri hadda muxuu ahay saameyntii ku leedahay meesha ku dhamaan doonto waa ka hadli doona laakiin hadda dadaa waxay leeyihiin xanaaqa dartiis asaga ha laga soo saaro villada qoorta ha lasoo qabto banaanka ha lasoo dhigo aniga waxaan qabaa ninkaanu dhaqankaasoo waddanka kusoo zaa'idiyey dhaqankaasoo asaga ha la dhinto asaga meeshiisa ha ku jiro waxba yaan la karaamo tirin waxba yaan la garxiirin shaqada awalba ra-iisul wasaarehi u taalle ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa ha qabsado laakiin asagana in muxuu ahay la karaamo tiro meeshii laga soo jiido asagana la ihaaneeyo dhaqankaas asigaa keenaye ha laga roonaadee yaan dhaqankaas asiga ha la dhinto siis halagu dhaafo halagu dhaafo waay
ما كبح يا بيك ولا تايمر كا إنه كبح إنه كتير هاد المحمد معناه لا هذا مالي هادي خيس الوزارة وشقدي سقبصده خيس الوزارة هادو شقدي سقبصده إنه ماشى كتير إنه كبح هو معناه مالي لكن هادي خيس الوزارة وشقدي سقبصواه أو رجي محوها هاي إيشك إن حتى واحد مقلين وان وانا صعد إن هرت واحد لقوا وان وان وانت أو واحد لقوا وان وانين عارف مفهمين إن دستور كوه قبنا واللوجي ده دب كده عينه واللوجي ده ولي بواحد قبنا سئنا دب تكلئي عذر كلئي سداشين سيجا إهانة ده سئنا ده إن إن الأهل لقى سيبض بدينه دب كيسي وحيس ميسي سلجوب إن لكن محوها الشقادة نيك إسكالو قبصده هدي بوجيب بدده تاين متقنا إصلاح دين ترو واجعش هاي لكن كينو نوا واجعلي هاي إن وحل وحل وناجي لبس له وان لو سمايا دين تينو نوا قبطة قرآن كا وكجرتا مد وحواي دب كدعى تد كدح ده هذا أو أنت لكن دب يسول حجعلو كا كهيسو لكن لما تدنا كده هذا إن أنت كسر بحان وان وان كسميان ولا غبا وإن طائفة تاني من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما إلى آخر الآية سوما هدي لبقوا لبدنا أمد أدي تريران إصلاح كسمي يا إصلاح كسمينا تدنا كده هذا سوما أو بس أصلح سو قرمته بيدا بلغ سو قرمته بلغ بلغ سو قرمته دب كده أي لو سو قرمته إصلاح ولا يقان وحكلوا اللي يقال قالوا رئيس الوزراء هالجرتة إياه قالوا متقنا مدحوينها هالجرتة لكن تدنيت في أنا أو ودنك أطرايا هذا إني أحد حادين سميان ومعقول أو واسد محور غير كمركي اللي جهد لي وإن خفتم شقاقة بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها نكية ناكتي إن إن متقن أهل كده قف إن دتك صعد إيوه دتك صعد محو هاي نكا لكن يدو ناكسن وغير كاسو إنه بتبادو وناك كتلنا ولي إلهي وحور إلهي ووافقنا سوما تاسن ووان تاس ولا يقع لكن وهو وان هل نعك صعدته أو سيردي مدحوينها أدوى إيه ما ملقو ولا ديدي مدحوينها أدوى وان واني ودان وان وان لما ده تاس تاس هو ساسين على ده وأنا تيرخ إز الوزارة وبيجدي هرو أو كل عيوه. تد سجد دقة سجد هنا يمتلك أنا أمي ودنك أون حيان أمي أسيق أون حيان. يا انتهوا سياسية بدأ سكلي. مركب ماشان وحلا جوا وانيا هم مجران وحلا يسقي ماذا هم مجران إز الوزارة ومرحلات. يا ثلاثة أنت على سوق الشيء شغلة على قبصة نكاسني ميشيسة هيسك جو. واي مهما عبدو أردتك قارو حق قبال مشكلة ده ماشي تاعن. ما هن فرماج جو يهربلي. مشكلة ده ماشي تعلو حوي دور الشدي. أولو جولين سلا يه إلا قبته. شقده أصلاً أولي يه رئيس الوزراء. ما ها عقبته هرت عن رئيس الوزراء. وكل قبى وكل قبى رنتي واجرتها مر مدحوينه قام بدحيناي. أود الدول إن ماذا إيه أود إذا ماذا إيه أود رقالها إيو تاجر العالم جا إيو وحد الدول ذك لك هلا إيو ودم سوماليا دنينا إيو. أنت سأوده لسكوجي ومرول رئيس الوزراء قام بدحيناي واجرتها. انقلاب كي ويكدب بي وحاس والحر باش عالمك متق حتى ود مدي وحاس ودي وعليس على صار ولا لحد باش عالمك واتاجر رئيس الوزراء معارضك واتاجر مامل قبلتي واتاجر كوي دي دنا حتى ولا لسه هاد لا ويجي مركان وحي كدم بيا قيل دم رئيس الوزراء أهري ماله فرصة دي فرماج هلان وفرصة أوسير رئيس الوزراء أسرع إيو مامل قبلادي ذا مركي إسيو مدينة وحل الربا إن أي دور الشدي وحي هلا يسنا كسحان هران الله صعده ما أنت وحي كبلاودة أما شركة سمركو بلاودة وحي كبلاودة هرت مسؤولية أول رئيس الوزراء إسكاله الوزراء مدة سنة ذهت الجوعة ما أنتي لدورتي حلك اللودي بشقة الله درب وحي هيد إنه يهاي رئيس الوزراء حلك عرسينا ودولة إنه صعد سياحيت ما أنت ماشي للجوجمر كات فيروس. ما ها وقت ياس أنت هلاقي أقعدت إنه دولة صادس.
horta waa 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 ka wada dhiragsannahay sidaan u sheegay wax badan waa laga cagajiidaa soomaalidu waa ka warqabtaho waa dad sheekaysto waa dad xantamo waa dad kaftamo dad dhahay waa jiraan wallaahi ra-iisul wasaare naftiisa saanabu miir ku qabaaba saanabu okay ku yahay in waxaan iska sii jiitamaan ra-iisul wasaare sii ahaado qolo dana gaara iyo dana nacasnima meesha kale oo dhigtay maaratay kula hadlayno waxay lahay wariya goorma noogu dambeysay ra-iisul wasaare noqono waxaan dadkan qeyqaylinaa warkooda iska dhaafe mataqaanaa jidka jidka si fiican u qaad waxaas waa iska hadalla iska daciifa inay yihiin aniga u haystaa gacan bidxayn xoog leh oo dhinaca guddiyada ah oo dhinaca gobollada uu madaxweynuhu saaxiibka leeyahay noqotaya dhinaca guddiyada noqotaya gaar ahaan guddiga khilaafka iyo xataa guddiyadu sida jadwalka usoo saareen gacan bidxayn badan oo walaaqa waa jiray waxaa xiray nasiib wanaag waxaa jira wax mataqaanaa aad shar moodayso oo ilaahay khayr kaaga dhigo talaabtii uu qaaday farmaajo dhibay ahayd waddanka halisay gelisay laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin wanaag badanaa ka dhashay wanaaga ka dhashay waxa waaye in dadkii oo dhamma indhaha fureen oo la yidhi marka haya maxaa talaa hadda taladu doorashadii waay ra-iisul wasaaruhu awood ahaan iyo karti ahaan ma awoodaa inuu doorasho ra-iisul wasaarow sanad iska dhaaf sanadkaas waa tegey ma awoodaa doorasho inuu qabto ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha waa awoodaa hadduuna isyeeliyeelen waa awoodaa hadduu awoodi waayene waxaa laga rabaa dadkii taladu kala dhexayso oo maamul goboleedyada oo murashixiinta oo mataqaanaa bulshada rayidka inuu yidhaahdo caqabadaani caqabadaana i hortaagan qof bini aadan oo dhammaystiran ma jiro ilaahay unbaa dhammaystiran wixii mataqaanaa ka tabarbata inuu u qayliyaa laga rabaa sooma dad qaar waxay isweydiinayaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu u dhaqmayaa sida ra-iisul wasaare rasmi ah wasiiradiisi qaar waxay u dhaqmayaan sida wasiiro rasmi ah oo mataqaana go-aano siyaasi oo masiiri ay gaarayaan madaxweynuhu wuxuu u dhaqmayaa sida madaxweyne rasmi ah oo go-aano masiirihi uu gaarayaa waxaasoo dhan markaad fiiriso soo uma eka in mataqaana gacmadaalis ay tahay waxa meesha ka socda aniga waxaan qabaa faylkii sanadkii hore aan iska xirino sanadkii hore intaas iyo inka xunaa dhacday inka xun iyo intaas ayaa dhacday naga xir haddaa loo ballansan yahay hadda imkaaniyaadkii iyo mataqaanaa taakuladii iyo taageeradii iyo political capitalkii oo u baahnaa ra-iisul wasaaraha gacantiisaay ku jirtaa hadda hadday gacantiisa ka baxdo ayay waxaas la sheegaa iyo wax ka darano rumoobi doonaan marka laga soo bilaabo markii farmaajo la doortay dad badan oo hadda warkooda lagu baraarugaa jira oo aaminsanaa farmaajo sida loo doortay inuusan u wareejin doonin xukunka adigu weligaa ma ka shakisay in farmaajo kursiga ku dhigi doono horta madaxweynaha sidii loo doortay waa la ogaa wixii risaas loo riday gaar ahaan xamar waa la ogaa ninaan saaxiibanahay oo aan kaftamaynaa wuxuu ugu yiri warniyo ninkan maa reer xamed haddaad tihin maa iska qabataanoo yuu yiri moogta markaasa waxaan ku yiri niyo risaastii aan iskaga qaba lahayn asagaan ugu dabaal degnay wax risaasoo noo harayba maleba horta sidii loogu dabaal degay waad ogeyd iyadoo ay saas tahay yaa waxyaalo fara badanaa dhacay dhibaatooyin badanaa dhacay xamara buu ka dhacay zaxmay isku noqotay banaanbaxa wuxuu ka dhacay xamar madaxweynaha waa soo baxay orotationka wuxuu yimid wardhiigley khudbuu ka jeediyey wuxuu yidhi dee waa soo xanaaqsan wuxuu yidhi dowlad fiicanaan nahay musuqmaasu ma naqaan kan ma naqaan intaan nahay kaasaan nahay sideedana ayaan la ogow qof hadduu is ammaano oo isaga qofka in la ammaanaa fiican qofka hadduu is ammaano qofuu liidaa qofuu macnaha wuxuu leeyahay waa kaa fiicanahay uu leeyahay madaxweynuhu aad ou mataqaanaa iyo dowladdiisa iyo isagaba iyo isu ammaanay intaas ugu maharin wuxuu yidhi qofkii iga hor yimaadana gacan biraha lagu qabanaa waa markii la doortay markii ugu horreysa oo inta mucaaradad xooglu xamar ay ka dhacdo madaxweynaha fursadii ugu horreysa oo inuu xamar la hadlo waayo aniga markaas waxaan islahay
وحوله دورا سومالي ملكستان ولوجة البلد حمر كليما سومالي كاره رح حمر وصاد يقول دورتين واد وجدين نيدي ونا حد وحلابين رال هذا بالأدن كقرض واقلا وحد عوارضين دول إن ماذا نقول مهم سر حدا وحسحينا ما تهين وحول كعمبرة يا لذك قمنا وحن صاح سوست نن تاريخ الإسلام كعام كوا أولده جري الحجاج ابن يوسف الثقفي وهو هاي نن ولايدي محو هاي أمويين تا العراق أمك عابن سنة كي وحيهات هجرة تطبعت نيشان نكاس وصوب عراقنا وحيهات مال سيدي متقانا لبكي سيدنا علي سيدنا حسين يدقالك كربالا إيو وحد أركت أنت كدعين ولي سيدي يمارت عضوكي إيو يؤسي جرينو مال متقانا سفي عن إسقود بردعدي مئهين الحجاج مركز الصوم عابي وترتيبه وسكيمت مساجد كيمت إذن أصلا هل مساجد مركوب وكيستاجو وحليه وني كانوا كموا هاي وحول مركز إمامة الدقيقة أن حفيز كي يكون نقد أظهرت إبرة دونتان خير إراقو dadkii munaafaqada iyo iska horimaadka iyo fasaadka ku aan baxay maasha sumar saasoo inta u fiiri masajidkii dadkii waaweyna ganacsatadii odayaashi culimadii masajidka wada fadhiya magaalada ku faliira markaas oo ahwa iyo wuxuu yiri wallahi baan ku dhaartay محن وحن أركاه ويرم ما ذحيه بسلاطي أو قرط إن لجوي كلي أباهن أو وقت يلجوي لاي مروه مركب بسلاطان لجوي وقت يجوي سمدود إيجارت أنا جم مرخورن واقهد لي مذحين فرماجو تتك كان حس تدا أو مال كله تتك سلاطين تا تتك ما ذحده هرسو هجري أو أم حمر جوجا أما بوساس جوج، أما بلدوين جوج، أما بيدب جوج، إن يتلاذ الليل يهين، أو يودن كل الليل يهين، أو متقن قفوا مال أو كهاي، ما ذكرت عن إمبا. سيد الحجاج أو يري مذحيه جسمه أباهنا أركا، مذحينه وحو أركا، سياسي حناقسن، أو سياسي واحد حناقسية. محا إلهي إغو سوخيد وايور محا كحنا جيني كانو وان نكي شالي إن تحلك إغو ريجيه لابدا قعمود إغا قبتك عانت إي تاغير وحما أنت كحنا جي محيهين ميس إيوا كان عصتادا محاو هاي سو دادك ودن كرنقالها إيا شاق أبورك إيا عشورت إيا دول نميدي سردم وحي سالك كوهايسا سو ما نمن توغا أو دقالك كو تاجري أو دبقاس هبلا نستكاس نستهبه والساس الليه horta aragtido ka qabo Soomaaliya iyo mataqaana saas waa mar horaan aniga aan arkay waa mar horaan sheegay goor ma aragtay markaa inuu san kursi ka digi doono madaxweynuhu xirka gaari doono fiiri waqtiga ku muuqatay dad badan oo Soomaali waxa jecel yihiin xigmadaada adiga goor may ku muuqatay in sida lagu wareejiyo san wareejin doono horta madax horta qofka dhaqankiisa أني كسمائي أنا جو سديت الإي سي دي وحياه هذا ما كنيه تبني سديتي سد حسن على الجيوم. واي. مركا أن لها محو هاي إن إنه كيركاه ومركا وليح بلود جاره أيالا كرتا إنه كسوف يوي هاي إنه جرين إنه وياه. ضد بدنه وحي سي متقنا كرو يي يوفسرونه وحي ليه بدحينه وماجا. وحليه مدحوينا ومسكح ذا اللوغ جراء وحسي الكاس أفسرين أنا مركز وحكا هدلا الدولة لماذا دولة لماذا واللوغ جيدا اللح بلوت كدب ماشا نين كانوا وحكوا ضو سيدا إذا بقفك مركز إلا الدورتو اللح ذا بلوتا هوري وأروس عملوا وحاني ممكن الوجراء وحبا لقم فهمي كرو
qofku markuu lix bilood xafiiska fadhiyo oo la arko wasiiradiisa oo la arko lateliyaashiisa oo la arko tallaabooyinkiisa oo la arko meesha wuxuu wado, qofkii caqli lahu waa garan karaa meesha wuxuu wado. Marka madaxweynaha taladiisa waa la arka, waa la isbartay. Soomaaliya oo dhanne sidii Al-Xajaaj Ciraaq u haysta, xamar gaar ahaan xamarne wuxuu u haystaa caasimadii markaas magaaladii Kufa la dhihi jiray u haystaa. Ninkaas Al-Xajaaj 100,000 markuu ka dilay reer Ciraaq si xukunkiisa ay u aqbalaan, markuu 100,000 ka dilay ayuu caasimadii isku hayn waayey. Magaalada Kufa markaas wuxuu u guuray magaalo cusub oo la yiraahdo Al-Wasat, oo markaas Kufa iyo Basra u dhexeysa ayuu caasimad ka dhigtay. Hadda madaxweynaha waxaa laga sheegayay kuwan waa idhibeena madaxtooyadeeda bay dhabaan ula guura, waa inay iska sheekataan waa laga yaabaa. Madaxweynaha xiriirka qofka waxakuma iyo dadku waxakuma xiriirkoodu haddowna tacaaduf iyo isfahmid iyo embathy iyo maxay dadku ka qaylinayaan iyo maxaa la dhibsanayaan, madaxweynaha xididkaas waa laga bixiyey. Madaxweynuhu horta inuu hoos fiiriyo oo war dadku maxay ka qaylinayaan inuu dhaho, imaajin adiga qof madaxa oo qaylo kastoo lasoo sheego, fiiri dadka markay lahaayeen kelmaddan hadda aad loo hadal qaada shidanaaba shidan, macnaheedu maxaa waaye? Qofka tacaaduf ma leh, embathy ma leh, damqasho ma leh, wax laga hadlaya ma dareemayo. Soobaa 2,000 iyo wasaa'id ku dhimatay, tacaaduf ma leh. Xamaraa dhaqaalaheedii fiiri, markan jidka maro muxuu ahay madaxtooyada hormara Elgab iyo Shaneema Africa iyo meesha la dhihi jiray muxuu ahay Yobsan ilaa ku gey muxuu ahay xaafadihii aada ogeyd oo baqaayadaha yaryar iyo bushashka, adigu ma agmarta Shaneema Africa dabaysha kasoo kacda madaxtooyada imaane, war 100,000 qofood oo meeshaan ka shaqaysan jirtay iyo 15,000 oo usoo shaxaatigi jirtay intay jiraan, hal mar intuu maraya saas dariishid intuu uga fiiriyo ma dhahayo. Marka tacaadufku qofka madaxdaahu inuu dadkiisa u tacaadufo oo u damqado oo islaanta muxuu ahay shaah karinaysa dareemo xanuunkeeda meeshaas halkaas marka shidanaaba shidan macnaheedu waxa weeye wax arxan ay gama gelin dadkan. Kelmadda la yiraahdo empathy waa tacaaduf, waa inaan dareemaa waxa dareemayso, waa inaan dareemaa. Fiiri markaan ka sheekeynayno in mataqaanaa ra-iisul baarlamaanka laga densado korontada ama ra-iisul wasaare inta xafiiskiisa laga qabsado la lugaysiiyo, ihaanadaas qofku meesha ugu dambeysa oo tacaaduf ugu dambeeya maxaa waa mataqaanaa adiga saas in lagu yeelo ma jeclaa lahayn. Ma garan karo inuu ku raaxaysanayo in kale, ma garan karo, Allahu yaclam. Laakiin waxaan garan karnaa inuusan embathy, inuusan tacaaduf lahayn, wax daran u haylin. Way taariikhdan dowladnimada ee cusub ee Soomaalida waqtiga farmaajo maxaa laga baran karaa oo ah qaabkii dowladnimada Soomaalidu u socotay oo ahayd, waxaan arki jirnay madaxweyneyaal xilliga doorashada musharaxiin ah oo tartamaya oo dadka cod weydiinaya oo inay talada rabaan oo dadku talada leeyihiin og, laakiin lama haya hal meel ama meel fagaare uu farmaajo ku yiri tartan baan u socdaa ama doorashaan rabaa. Farmaajo 4 sano oo sharciga uu lahaa iyo sanadkan 5 sano, horta Soomaalida wuxuu u noqday macalin siyaasadeed kulligeen jaamacadan ka wada baxnay. Way farmaajo wuxuu na baray dowladnimada oo ah macnaha dowladnimo waxay tahay sharcigu inuu shaqeeyo faa'iidada ay leedahay. Hadda qofka Soomaaliga markaa tiraa kala dambeynta sharciga inuu sharcigu shaqeeyo waa fahmaya, in inta qof jidka mara la qaato la waayo aan waxba layska weydiin soo ma, xanuunkay leedahay waa la arkay. Maanta maxaa laga qaylinoyaa hay-adihii oo dhan intii la baabi'iyey kii ugu dambeeyey inuu baabi'iyey. Weliba xamar
iyo Soomaali waxa kiciyay qodobkaasan dhowr jeer ku noqday ihaaneysiga in qofka la ihaaneysto ka damqashadaas ka cisay ma ogiye ee hatta lama dareemeen marka in awoodu qaybsanaato macnaheedu waa la fahmay waxa la fahmay maxkamaddu inay shaqeeyaan cadaaladdu inay shaqeyso media inuu media xor yahay in Facebook yadan waxa la iska cayna dibkay leedahay waa la bartay federalism ka la jeclaaday gabar habeen dhawayd waxaan ka dhageysanayay club house dhahayso waxaan ahaa jiray dadka federalism ka diida hadda farmaajo darteed federalism ka soo jeclaaday sababta oo ah adiga qiyaas maanta oon wadanka oo nin maamul goboleedii ayna ka jirneyn bal dhibka nahaysa lahaa iyo sida dowladnimadu nooga burburi lahayd arag waxaan baranay dastuurkan muxuu ahaa oo awal iska daabacnaayo xafiis walba iska yiil micnaha uu leeyahay aan fahmnay waxaan fahmnay muhiimadda ay leedahay xukunka in lala kala wareego marka horta farmaajo haddii dhibkiisa ilaahay intaa noogu koobo wixii dhacayna waa dhaceen marka cashar uu ahaa soomaali laakiin soomaali cashar uu ahaa muxuu kaga duwanyaa madaxdii hore yow horta shaksiyaadka intaas ka badan inaan hore usii galo ma rabo laakiin madaxweyne farmaajo qodobkaas oo tacaadufka aan kuu sheegayo oo embasiga horta waa runtii aad ugu liita yani qofka madaxda waxaa la rabaa inuu xakiim yahay inuu xaliim yahay oo maaragtay uu dulqaad leeyahay inuu caadil yahay inuu waxaasoo dhan laga rabaa laakiin aniga haddii la weydiin lahaa quality-ga ugu muhiimsan oo nin madaxa laga rabo waxa waaye tacaaduf macnaha embathy inuu qofku madaxweynuhu ama gubernatooruhu ama guddoomiyaha degmada ama suldaanka ama inuu dadku xukumo u damqado ayaa markii xamar kale xirnaa jirta soona soo gale go-aanaa lasoo saaray waxa la yidhi laba sac curfew waay xamar soomaali dhaqankeeda waa isdhaqaanaahe meeqa iskaa bulaa oo laga yaaba inay maanaboli iyo degan yihiin ayaa afurka ka raajicinaya madiina iyo vice versa oo raba inay intay mataqaanaa kasoo afuraan madiina oo bajaaj soo raacaan oo kusoo noqdeen gurigoodii meesha go-aankaas lagu gaaraya embasigaas iyo tacaadufkaas umaba yaalba war shicibkan haddaan kirfiyo kusoo rogno bil soon waaye haddaan kusoo rogno maxaa saameynahay ku leedahay marka arinta farmaajo madaxdii soo marta soomaaliya oo dhan laga soo bilaabo aadan cadde ilaa isiga lagu keeno oo uga duwan yahay waxa waaye garawsha la-aantaas waay uusan dareemi karin war qofkan ficilkan anigu go-aankan qaataaho see u saameynaa qofkan kale see qofkan maxaa dhibaa muxuu qofkanu ka qaylinaa muxuu ku xun yahay muxuu ii diidan yahay xataa muxuu ii mucaaradaa ilaa ninkii shalay fiiri ninkii shalay risaas kuu riday oo kusoo dhaweeyey oo kusoo gelbiyey hal maalin inta shaydaan kusoo degay ma ku nacaayo waa maxay qofkan muxuu ii nacay su-aashaas ma isweydiinayo ma aaminsan tahay farmaajo inuu leeyahay kalsooni uu ku tago goob doorasho uu ku yiraa waxaan ahay musharax oo ku tartamo taas waa u joognaa waa arkaynaa laakiin ma ku muuqataa ninkan inuu laakiin ani horena waa u sheegay sasaankiisa iyo dhaqankiisa iyo diyaargarowgiisa iyo waxa waaya doorasho sidii ratigii afka ka xiran oo isagoo hogaaminaya oo meesha uu rabo oo u wadaayo iyo inaysan dhicin waay ra-iisul wasaaraha maxaa la gudboon marka ugu dambeyn waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha wax la gudboonaan kuu sheega waay ra-iisul wasaaro horta waxaa tahay nin nasiib badan ilaahayna jecel yahay aaday u adag tahay qofku nolosha inuu jaanis labaad helo aaday u adag tahay siyaasaddana maba kusii jirto siyaasad qof jaanis labaad helay taariikhda haddii dib loogu noqdo aada u yaryahay jaanis labaadaad heshay oo ah oo taladii
يتاجردي يوحي يردن أديك اللي قدام استاري تي هرواد يعلى لنا مرك كوبات تي هرودت كي كهوساسي أو قاركود إني أديك كل جيران يسجد كاد جاين أو قاركود دنا نعسني ما إكل هاين قاركود أي كل هاين إن وسير عصب مجاو إيه بلاي عصب مجاو إيو دولة ديسو سدينين متقن هدا إن رزق زار لقدر كل يحيجت كادي انت حقا اسكا اسكا دكتو وح ما انت كامخن او ادلاد هاي وحس هدان هيلي لهاي هوشي دوافو دوداله مجرد تاغيرا دي وحد هاي ستا صوماليو تاغيرا دي وحد هاي ستا باش عالمك واركت مرايكن كي انجريس كي سي وحد لهاي وحي وحد لهاي سي دبلوماسية تبنانك كا يوحد لهاي حق مولين من لو يدوح المغلى التلياش عيدا مكرد هاي عيدا مدين كل لب من ينسي يسد كل لب وحيل الصومر نوال أقية وحيل الصومر نوال أقية هذا قال ذي تذكي عيدا مدي قدر لو دابولا كوي لو دابولا لو صمر كوي هدي بدين كذا الحمر كوي مدي حويني أش حبدينا كوي هدي بدين كذا تذكي صوبنا بحديدا وحصل موحي هايان كملا سياسة داي هايان ومدحوينو راليكية رئيس الوزاري مركز جيو راليكية محو هايان تلياشون راليكية بدك على هذا الكاه سياسة داي يسان كمل من وهذا الوناك سنواي لكن هذا الكاس أسكرت إيه سراكيش معهين أسكرت إيه سراكيش ووناكسين أيقو انته مالقوني تغان آن سياسة دا كملا مكشران سياسة تتكوى وينا كملة مدحوينها كملة يو رئيس الوزارة يو محوها يو تلياشو أدي كال ربا مركز شركة أمني إيه أدكو جرتين تلياشو إنا دهان مركي مدحوينو سوجي ديو بنام بحس الهور استاغو مدحوينو ساسة دان يالنا سياسة دان كمل مينا هذا الكاسور تسراكيش اسكمل هين وحالها دتك مدحدا حتى الحمد لله رب العالمين مر هنا يالله قمل من تام عن هذا وحواي أجندها في عن وناكسن وصالحة ودور الشدة ورئيس الوزراء ما تحتك يا هي تلياشين التاجرسين سوما رئيس الوزراء هو كم خن أو كم خن أو ما أنت عيل قبو أو لي الله إله وحسده إلى هاي الشقة وودي لهاي لما أركو سدح الرموت هالسمية سدعرموت هالسمية كو قدية دهرتها النظيفية كارهام قدية حلنت خلافاتك والقدية حلنت خلافاتك وحكم كي أقدم بيو دور الشدة سومالي دواء استقان داد اللي يقان ويلشان أو يقبلهان يريرو مالي كي بيدين أن لأقون أو وح تاريخ أو سومالي أن كلهين أو واحد كليه الله لقصه في أي هين أنا لويل إيه أنا كنسد أنا كنسد هرت قفل كنسد قف كنسد كم وينه محو حكم جاري كلام مرك وامي واي قفل كنسد أو ما ده حد يهروه إنك سو مرتاع أو سلادين أي كجران محو جديد سلادين تونو كبيرة جديد خلافاتك واي جديد خلافات كو وينه نظيفية واي لبا guddiga fiidna doorkiisi waa laga badbadiyo oo intuu xakameeyo shaqada sida iska le siid u dhiibo maamul goboleedana kula xisaabtamo laba talada doorashada inuu balaariyo macnaheedu ma aha in shirka laga soo qayb galo waa in la dhageysto civil society in la dhageysto waa bulshada rayidka in la dhageysto waa haweenka in la dhageysto waa salaadinta in la dhageysto waa waa in la dhageysto maxuu ahaay ii sheeg ee mucaaradka in la dhageysto waa murashixiinta in la dhageysto waa dadka in door laga siiyo waa waa oo ay tala ku yeeshaan ilaa waxa laga hadlaayo oo masirka umadda
كراستا لغو ترتمى قبائل إسكالة جفوينا إسكالة هكود دالو هانا كانو فورمولا جفوين كراستو دا قعانت اللوغو قليناي او نبدون ندو دي صحا هاي او صحيح هايان او قدقة صوحولا ايا متقانا إرقوينك ايا قول الله إيمان هايان او إرقوينك ايا إيمان هايان او دور شدو دو ميشا اي كرد عيسي ايوغيهين oo muxuu ahaay ii sheeg in ergooyinkay soo qoreen aan la diidi karin fiir imtixaanka ugu dambeeya oo in doorashada jifooyinka gacanta ay ugu jirto ee muxuu ahaay in laga garan karo wax waay hadii nabadoonkii beeshaas loo yaqiinay ila waqti asagoo qeylinaya inta erga la xareeyo ergida uu asagu keenayo process inta soo marsiye keenay laga qabo waayo erga kale la xareeyo saas xil dhibaato lagu soo doorto yaale xil dhibaankaas yaa iskale waxa dhan marka dhan waxa dhan marka la sii koobo testiga ugu dambe imtixaanka ugu dambe kaas waa marka si ilo zero aan wax qaba saddexdaas arimood ha sameeyo odayaashi muxuu ahay dhaqanka waa la yaqaan Soomaalidu hadda isma baranayso mar 1905 laga dhigay liisa laga qoray waa la garanaya Soomaa dad cusub hadda la soo galiyay oo aan la garaneyn mas'uuniso waa tahay kaas wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare oo aan kula kulanay magaalada Nairobi wareysi gaarna siiyay hanolaato gudahan barnaamijkan intaas ayuu ku dhanyahay waxa idin la socodsiinaya anigu hayaan la Xuseen Cabdi intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabad gala assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaaliya hanolaato si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa nolato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha nolato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid